salaada roob doonta oo ka dhacday magaalada Garoowe ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Puntland Ahmed Karash, madax ka tirsan golayaasha kala duwan ee dawladda, culimo iyo shacabka caasimadda. Ugu horeen waxaa salaada kadib halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah culimada magaalada, madax dhaqameedka iyo maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo wasiirka cadaaladda oo dhammaantood ugu baaqay bulshada inay iscafiyaan. Subxaana wa tacaala, nicmooyinka uu ummaddiisa ugu deeqo waxaa ka mid ah roobka. Waana naxariisaha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arlada u soo dejiyo. Ma odhan karno ilaahay roob inama siin, waayo inta aynu adduunka ku soo dhaqnay innaga iyo awowayaasheenbaba waxa aynu dheefsanaynay ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaalkiisa. Laba sababood baa la odhan karaa. Sababka koowaad waa in ummaddaas la imtixaamayo oo imtixaan la mariyo oo loogu talagalay in la imtixaamo oo iimaankooda la jarabo. ilaahw tooba, sida haddeel xaal yahay siyaalo badan baa ka fiican. Waad maqlayseen waxa dhacaya oo haddeer raadkoodu qoyan yahay, waxa samaynayaa meel kama imaan innaga weeye. Kaa dhacday oo kugu dhacday wey, heli mayno nabad, heli mayno naxariis, heli mayno roob. Wixii inoo roon heli mayno haddaynaan innagu raadin. Qof maanta intuu gacanta cirka u taaga leh, anigu nabadgelyo ma rabo inuu kuma jiro. Qof kastoo markii aad naftaada iyo inta aad mas-uulka ka tahay waxa ay ku habban yihiin ama ay leeyihiin ama ay mudan yihiin aad ogaatid baa inta kalena ogaanaysaa. Marka u horreysa ha la iscafiyo, aan iscafinno. Ilaahayna inu ka barinno abaarta iyo kulaylka ina haysa in ilaahayna ka qaado. Saynu ognahay waddankeenna waxaa ku soo batay dhacdooyin aan horey u dhici jirin oo folxun oo kufsi ah. Weli waa kufsiga dil loogu darayo. Dadku waxay u jeedaaniin laamihii ku shaqo lahaa, dadka dembigaa galay, iyo dawladdu sidii ay cadaaladda u keeni lahayd. Waxaan ka codsanaynaa marka si dadka dembigaa galay ciqaabkoodii loo dedejiyo oo sharciga la hor keeno. Laamaha dacwada galalkii dacwada gacanta ku haya inay dedejiyaaniin. Kelmad kale waxaan ka oranayaa takfiirka. Takfiirka aad baa looga hadlaya. Waxyaabaha shuruudooda ka mid a bay ka mid tahay ninka xaaskiisa ay ka kaxaysanayaan, gabadhuu dhalay bay ka kaxaysanayaan, hooyadiisay ka kaxaysanayaan, dadkii faamiligaha bay kala kaxaynayaaniin. Waxaa lagu barbaarinayaa ilmihii dadkaani inay gaalo yihiin. Waxaanu ka hor istaagi doonaa inay madaaris furtaan. Waxaanu ka hor istaagi doonaa haddii alla idmo inay masaajidda furtaaniin. Waxaanu ka hor istaagi doonaa haddii alla idmo ase dowlad ahaan annagoo isku dhammaystiran xarumo inay yeeshaaniin, ay sharci ku qabsadaaniin. Ilaa dadka dembiga gala shareecada Islaamka waxyaabaha ay u jeedaysay oo xuduuddaa la mariyo, dhibaatoduna waa soconaysaa, innaguna adduunkan ku kadeedmaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayna inuu dhibta naga qaado. Dulmiga hadda magaalada ka jira iyo waddanka intiisa kalena aynu intaynu isgacmaha isqabsanno aynu qabanno. Sharciga Ilaahay wuxuu yahayna aan marsiino. Horta marka koowaad waxaan ka tacsiyaynayaa dhibaatadii foosha xumeed ee shalay ay ugu dambeysay oo dhacday dalkii foosha xumaa oo kufsiga lahaa oo dilka lahaa oo waxaynaan horey u arki jirin ahaa shacabka. Ciidamada amniga haddii aan lala shaqayn oo aan shacabku isbarbar taagin oo aan dambiilaha farta loogu fiiqin, ciidamada loo waxyoon maayo, dambiilahana la heli mayo, inaad eedaysaanna waxba tari mayso, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la wada shaqeeyo. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ahmed Cilmi Ahmed Karash oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay in la iscafiyo. Waxyaabaha dhacdhacaya wax fiican maaha oo ay ka mid yihiin dunuubaha la sheeg sheegay iyo ka caamka ah ee maxay tahay aynu iska caadaysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga cafiyo. Shacabka qudhiisa waa dadaalayaa, weliba reer Garoowe runtii kuma badnaan jirin waxyaabaha noocaasi. Dadka ayaa shaqayn jiray takfiirka kan iyo waxa laga hadlay. Waxaanba maqlayay waxaa lay sheegayay inay isku xidhan yihiin kuwayowga kale ee iimaanlabayaasha ah.
inay isku xidhan yihiin baa lay sheegay. Arrinkaana bal maxay tahay ciddii ku shaqalay hadaba gasho oo bulsho weyntu ugu horeyso. Waxaana qabaa in wixii faafaya intaanay aada u fidin in la qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nacafiyo, ilaahu nacafi, ilaahu roob nasii, ilaahu amni nasii.